بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعند هذا الكسر دوادة ورك سومالي كيبل تيفي وذكا جاي معنا يسود يا بقالة بوشو ورك أنا وحايدي سو جايدين ايا أنا قلت دولي را وزير كارم مهد مدى حكومة فدرالكا سوماليا مدانا أبشر عمر هروسي ايا وحا وسكع سلاحيلك وزير بو سقو الله شاقين وكبير ايا وتفتم ايا سلاحيلك مدحوين نماء بوتلان guddiga amniga doorashooyinka Puntland waxa ay soo saareen go'aanno culculus kuwaas oo lagu wajahayo ama lagu xoojinayo amniga guud ee deegaanka Puntland walaac laga muujinayo mas'uuliyadda amniga ee lagu wareejiyay ciidanka xoogga dalka kuwa oo la wareegay amniga madaxtooyada qaranka intaasina daawad iyo wadabadii wararka ugu door karoona aatan ku soo dhawaada isagii oo dhan شركه سومنت تيليكوم waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. سومنت تيليكوم waa isgaarsiinta jiilka cusub. شركه بيكو waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. بيكو waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo koonfur galbeed. بيكو waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho. سيدا اير بوركا اذن عده ده كده مقدشية دمان سفاردها هي هيدها عالميكا وزير كارم اهدبادة حكومة فدرالكا اي سوماليا مدانا ابشر عمر هروسي ايا ماانتا وحا وسكع سلاحيلكي وزير نمو ساقو لاشيقاي انو كبيرا يو وطرطميا ساحيلكا مدحوين نمو بوتلان عانس محمد سوماني ايا وركا انو اي وزير كي وزارة داري مهدبادة حكومة فدرالكا سوماليا مدانا ابشر عمر جامع هروسي ayaa gabi ahaanba iska cazilay xirkii wasiirnimo uu ka hayay xukuumadda danqaran. Wasiir Haruusha ayaa sheegay in sababaha isku cazilay ay qayb ka tahay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland isla markaana uu ku biirayo tartanka madaxtinimada ee loo madalsan yahay 8 Janaayo ee sanadkan ugu soo aadan ee ka dhacday deegaanada Puntland. Warqad uu si rasmi u soo saaray wasiirkii arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya mudane Abshir Cumar Jaamac Haruusha ayaa lagu yiri كدب كدواد مدة سنة يبرا او انها وزيرك انماها دبدا حكومة دا فدرالك سوماليا وحان مانتو اي تاريخ دو كوبا يغان تهي سيدي يتمنك بيش ديزمبر اي سنة كلابكو نسدح يلاباتن آن قو آن سدي ان جني اهام با ان اسكع زيلو حلكي وزير نمي آن قرنك او هاي انيغو آميسن انسي هفنان يدا عن نمي اي كجرتو آن اوغو ادي اي قرنكيغا دل كيغا مسولية دي بلان رايد اي مدحد قرنكيغو آمينين muddada kooban aan xilka hayay waxa uu dalkeenu gaaray guulo waaweyn kuwaas oo ka mid ahaayeen in dalkeenu uu si mug leh uga soo muuqdo fagaarayaasha adduunka dibna aan u hananno doorkii aan ku dhex lahayn bulshada caalamka waxaan sii wadnay kula guuleysanay dadaalladii socday ee kobirista bulshada bariga afrika waxaan sidoo kale ku guuleysanay toddobaad ka hor in soomaaliya markii ugu horreysay xil sare ay ka qabato urur goboleedka igad dhammaystirka dalkeenna in laga qaado cunuqabateyntii hubka ee saarnayd muddadii 32 sano ahayd kuwaas oo ay ka soo shaqeeyeen dowladihii dowladahan ka horreeyay iyo dowladdanba iyo soo afmeeriddii ollaha deyn cafinta ee soo socday in ka badan 10 sano kuwaas oo ay ka soo shaqeeyeen madaxdii xukuumaddii soomaaliya ee talada dalka isku bedelay sidoo kale wasiir Haruusha ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale ay ku guuleystay sidii dalkeenna uu guuleysan lahaa xubin aan ka joogi lahayn golaha ammaanka ee qaramada midoobay muddo xileedka 2025-2026 kaasi oo hadda heer gabagaba ah marayo doorashadiisuna ay dhici doonto ama ay ka dhici doonto magaalada New York bartamaha bisha Juun ee sanadka 2024 mudane ra'iisul wasaare waxaan kaaga mahad celinayaa fursadda aad ii siisay inaan u adeego dalkayga iyo dalkayga waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ayuu yiri diblomaasiyiinta soomaaliyeed iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxaan ku ammaanayaa garab istaagga iyo dadaalkooda aan joogto ahayn muddadii aan wasaaradda hogaaminayay waxaan kula dardaarmayaa shacabka soomaaliyeed xoojinta dowladnimada adkeynta nidaamka federaalka ah ee soomaalidu ku heshiisay ilaalinta midnimada dalkeenna iyo wadajirka dadkeenna iyo sidaynu dalkeenna aan uga dhigi lahayn meel xasiloon oo barwaaqo ah wasiir Haruusha ayaa sheegay in uu sababaha xilka uga tagay ay tahay ikhtiyaar iyo in uu ku biiro
سو وقت مدح بناني وهلو ولله دور الشده مدح تني مدح دولة جبلية كالصومالية دي بونتلان ساقو الشيقي إنو يهي مشرح اتاقن حلك مدح وينها دولة جبلية كبونتلان أنا سو حمد صومانيه صومالي كيبل مقدشو قد أمنك دور الشيقين كبونتلان وحي سو سارين قوانا حو العلوس والقوة جاهيو أما لغو حو جنهيو أمنك قد ديقان هذا بوتلان بشرة بشيرة يا وركا إيجيس guddiga amniga doorashada Puntland ayaa soo gaaray go'aamada xiriirka amniga Puntland inta ay socdaan doorashooyinka oo muranka ku jiro ciidamada amaanka ayaa guddiga fareen inay sugaan amaanka kana fogaadaan wax kasta oo falal amni dara abuuri kara musharaxiinta xilka madaxtinimo ayaa guddiga ka mamnuucay inay hub iyo gaadiid dagaal ku dhex qaataan magaalada Garow ee caasimadda Puntland inta ay socoto doorashada sidoo kale askarta aan ku jirin howlaha shaqo ayaa iyaguna looga digay inay hubkooda iyo dareeskooda ku dhixwataan magaalooyinka Puntland go'aamadan ayaa imaanaya iyadoo aanay wali laga heshiin doorashooyinka Puntland oo ay ku kala aragti duwan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha ku xigeenkiisa baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka bashir bashir abdi somali cable tv muqdisho ولا على قم وشنا يا مسؤولية دا أبني لجوء رجيع أيضا كحوك ذلك الصومالية كوا سكلو رجعي أبني قم دحته هذا قرن كسليمان راجع يا وربعين تاجي إذا كحوك ذلك يا سرسمي أهو حي تضبي طبعاً كي بشان ولو رجعين أبني جود يا مدحته هذا قرن ك هل كاسو يكوي على نحفيس هذا مدحينها رئيس وزارها إيه واللي بحرن تبار لما كا لوري طبعاً سنة كذب إذا ماذا خلق الكميدو أفريكا أي أدمس أو مركب رلو يقين أمسهم أي أبني حرن تم مدحته هذا إذن دولة الصومالية اللي ذا هاي جارحان إذن كملتريجا أي حد لجوء رجيه أمني جم ذا حد أوصل لصدلكه يحفز ذا كشقينا يان أركتيك لدون أي لقب حنا يا وحكر لنكرا إن إذن حوج ذلك الصومالية لجوء رجيه أمني جود ذلك لوري تماسنا كذب وحول على جم وجينا يا إن ما ذا حد أوصل لصدلكه جارحان حفز كم ذا بينها وبحيو أمر عن شرع وفقسنان إسلام ملكه أنا إذن كحوج ذلك أي فليان بروفيسور شافعي يوسف عمر oo ka faalooda arrimaha siyaasadda oo la hadlo Soomaali Cable wuxuu aaminsan yahay in arintan ciidanka la wareegay madaxweynaha Taamid soo dhaweyn mudan waxaana uu meesha ka saaray in qulqulatooyin iyo dhibaatooyin amniga ka dhici karaan xarunta madaxweynaha anagu xanay Soomaali waxay yiraahdaan if someone sociology cilmi ijtimaaca arin markii bulsho laga hadlayo dadkaas maxay saa u yihiin baad dadleede yaani maadaama ay ku jiraan dad noocaas looga shakiyay seer loogu aamini karaa وعلم الاجتماع وحيرة ده هدي if someone commits suicide is a fault of society هدي قف ويزدلدله لباتك هنا نروي بيكن عجرت والزدلدل يجري هدي قف يزدلدل ما حصابه اللي يجري وحصابه بلش هذا ماشي جوكت هدي قف وشباب الله شقيه وحصابه حالة ده صار وهن اللي بعنا ده نده وزير ده يدك كاسولن مركا وقت كان لكن هذا لو جرو ولا شانديه وحيرة ما تيران أو على كلام ميرمي oo wixii markii hore isku dhex jiray wixii hore ma jirto maanta ciidamadoodu waxay u badan yihiin dhalinyaro yar oo nadiif ah dugsiga ka soo baxay ragii Mooryaanta ay waxaan waa laga takhalusay een shuruucdi ayaa la baray kuwa badan oo wax la dilay oo waxaan arkaynay maxkamada la saarayo oo la dilaya ee maxkamadii ayaa toos u shaqeynayo dadkii iska joogay weena maatay marka Ismaaciilow ma jirto hadda maanta ma jirto mana ku sii jiri doona mana u soo tagelaysa qof kamid ah shabaab inuu dawladda ku jiro أو si hol galo kuma jir ma jir karto lana xaaladan u saamaxeynin xaaladan u saamaxeynin mid kale in madaxtooyada inay joogan ama soo inay joogan oo halka ka hol galaan ceeb ay ugu tahay image kanaga muqaalka caalamku soo noo arkay ayaa ceeb ah lana in madaxtooyadaadi inuu shisheeyo dhax fadhi ceeb weyn waxana ceeb ah inaan dhahno ciidankanaga anagana badbaadinayay booliskanaga militarygaaga maanta kuma kalsoonin oo ma joog karaan oo waa ceeb weyn lana maanta ayaga cadawga la dagaalamay maanta ayaa dadka difaaciyo waana intaan heyno ilaa xadkan baydhabo xadkan bilxa oo ha noqoto ilaa ayaga joogo marka way ku filayeen boqolkii boqol ku filayeen waxaan ognahay dhanka kale in dhinac kale ugu filayeen ba dhinac aan basiibadiyo wax kale ugu filayeen dagaal markii la yiraahdo anaga ciidamada ka geysan ama soo kuwana ka geysan aniga joogay dagaal ay shabaabka iyo ciidamada anaga socono meel bariir la isku qabsaday ciidamada Uganda ayagoo beebayaal ay watay dib u noqdeen kuwa nagoo markaa hub weyn meena sidanin ayaga dagaalamay iskana celiyay laakiin inta imaadaan bay hadlaan hadday wax iska celineen meelahaas lagu burbursadaa oo de waadiga arkay waxa lagu sameeyay xilligii kala guurka ra'iisul wasaare Roble la magacaabay kadib waxa jirtay madaxtooyada in taagtaag markaa dhacay arinta doorashada la isku qabtay
وزيركي قشان دقة حلا قاسي فريه إذا ما دحوج رجل وزاري وقابة أذو محتوي ده لحد ده صور روح كبر حي اندفاع لك على جلي وأمسن صور لحك شمر كدم أتمي سعي راه ده سيدا أرنت هاس حرضة سوق الأمر كات إيكتو وأم حلا دور شلا جارو هم هو كسوق وحير ك سلاكي شقار لو إيدين دو الله حين الشباب وحصل أمر كات إيكتو ولا يستطيع كلام كوم وقناعنا وباهن إلى تحدى مايا وحن ملنا واحد كوا ضاهبك قعدت كوجر شعبك كانوا باور كلي ذلك مايا مالك هس عن شعبك سبالي دو شيء بتبعد قرن وقت شرعي على قت اللابس ذي أو دورش ذي لقبه مايا لبس سنة نايد أو لقو درس ذي وقت بتبعد قرن ما واحد برف صار إذا ما ذبحتوه كوجري رجل زارة حفيز رجل زارة مذهبين حفيز كيس جوجي وحاجرتي أنت هكتاج وكرداعي حتى مقالة لقى صدوية قال لوين أي وزير كي عشان نقدر زارة لا لا توس عملتها والله قاعد عفسد إن ذبحتوه كوجري هذا وحكر دعان أمسون بنانك وصوب أحلى أرين تاسي ما كم غني ذلك مزوج جوكتي واتكور حسا حقوقال بنكا أرين تاسي وين تاسو كلام كات إكتو اسمع لك والله كاسو أنا دويدين سه حقا نكون شكو إلا كسوقات بتبادر قرن دتكي جدودي وحكم إذا ونعم بلا ولاها أحمد هوبي دني يرجن كله ولا وين سعدي وحقبي الميسنجرين وحل دي دنا وحياة شرع درضة مركز رئيس وزراء وحول لصفتي شرعي إنه شقية ولا قبته صادق جاني كوحدي كله كوحدي كله وحير هذا ما يعنقو مدحوينه إلا أنتو تشوجو استغرب مدحوينا إلا دورشة كليمان سوا صح لكن دورشة موسى قبنين مركز تحتاج يما دوح قبيل موسى نهر إسماعيل حقيقة وحياه ضد الدستور كينو سي واركي ينكله وحنكو عضينا يا سومالي وحنو عضينا يا سومالي وحنو عضينا يا هل حبط وحي للردي هل حبط هل قف مدمن حتى دجال كي كدم بيو وحي للاي بكاس وحي للردي وحي دمش حتى هو بوينا للردي دمش بوا بكاس ولو قادر تمشي جوا وضد السودية قال عيدا كي والله بدنا عكر صفتو وين قار وحي واركي نسدنا صح قار مركز تحتاج هل نقد كي وينا هل نقد كي مدح كي مدح توي ذا أحد هل نقد وين سفي عمل وجه كيف مدحت هذا الأحد هذا النقطة رزار الرابل يكون حد يسال نقطة يا فرماج هالنقطة لا بد وبا وحويين ما واحد لسقوق لابسنا واحد دستور كا إن دورشة القبطه الله صار نقطة يا إن اللي يرادو أن نقص عن كسو عننا إلا لقى جارو مدحوينه كله واحد لسقوق استوى حياة أكستيشن للدنيا وحلا ده هو عادي وعادي ما حقيقة عن كاسات كسف عمل وقول السعودي تاس وحي كوي ندبان سوق هذه وحن سوقات حلفة دي هاد بطلان إيه جبلان إيه كوحدي بتبادة قرن أما إسلا سعودي الشرعي قدوني ينقو سعودي ولا كستيشن السمينين وحب بدي رديين حتى مين مركا وحي يريرا وحي يريرا ولو كلا سعودي وحي يريرا مركا لغا صوت لغا وحن كاره اللي واع سؤال شيدين هذا فهمين أم لهي وإذن كمحتوي جوغي حفيز كرزر زارها وحن كويري إن مارت إسر استاق نعي وحمد عي وحد عي ما شفت أنت عن واحد عايز بتشوف أنت عن قبيل وين أنا جاوب شوي وقاسلو جودهن شوي كواحد اللي نعجز تعرف هاولي به مر برلمان كمش مشريان ليدي مر مسوم مري كراني يكو تي في كم حد لي كراني وحيلا أصل الشيء جي وحيلهم بول حافظ الله سمعني برش محتوي برنامج أصلا ماي هل كهل كم ننقارن هل كم بتشوت بتشوت هل كم بتشوت بقاس أنا وهل كهولي من ننقارن بقاس واحد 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 نهس واحد نهس إنه هوب هوب كان اسمنا نديك سنين أما صرنا واحد نوقف بنج استعمالنا جستيفيكيشن لو ما سمعن كرو فريت قط بس أدري الهدوام حيدو قط برنامج سوق فرنت قدام بسون دري وحويان سوماليا وحي هري وتلابستي مردي الدين تلقى عفيه أو سوقي برجع دحين كبيري وين حاجة هرمك اللوجي سلا أو أنك فايدة سنة سوقاس سكيلز كلو بهي يعني برضو أودنا لصارو إن يري الكاسيد اللي يقول حد لها أود لصارو دلالك بحي عوامات هوبك هل هل ودنا لقى دقين دور ودنا لقى دقو أنا سمعت سنة حرير deeply oo aan ku difaacno siyaasadanada safarna tiganaga siyaasadanada si aanan mar dambe aan damin u galin lagana fikiro mar walba lagu saleeyo tilaabo walba la qaadayo isbeddelka caalamka ka socda transformation la ka socdo lagu saleeyo ayaan dhila salaaban raagee Soomaali cable dusho magaalada Nairobi waxa si aad ah loogu soo dhaweeyay ugaaska guud ee beesha weeytan afsame warkana waxa magaalada Nairobi ka soo diray wariyaha iyaga عبد الله أحمد علي
garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaa waxaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyay ugaaska guud ee beesha weyteen absame Sheikh Saadiq Sheikh Maxamed Shibili waxaana ka soo qayb galay soo dhaweyntiisa qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee isugu jirta culimowdiin dhalinyaro ganacsato iyo jaaliyada beesha weyteen ee dalkani Kenya intaas kadib waxaa ugaaska loo soo galbiyay gudaha magaalada iyadoo loo qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay ugaaska guud ee beesha weyteen absame qaar kamid ah dadkii soo dhaweynayay ugaas Sheikh Saadiq Sheikh Maxamed Shibili ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay ku soo dhaweeyaan magaalada tan Nairobi halkana waxaan u taaganahay maanta soo dhaweynta ugaaska oo airport-kiin Jomo Kenyatta Airport aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guud ahaan dadka ka soo qayb galay soo dhaweyntan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waana mid guud ahaan ummada Soomaaliyeed iyo dhamaan qoyskii uu ka dhashay ugaaskuba lagu faraxsan yahay raallina laga wada yahay kullay kullay de kullay dad badan waa ka soo qayb galay oo u jeedaan aad iyo aad bay farxad noogu tahay بسم الله الرحمن الرحيم أنا محمد نور محمد أرور وحان كسو قيب قلي أنا كسو جيدا باشا مقابل أي يهدين محان كودا هاي أضاعتوك وحان سو دوين يا أواز شيخ صادق شيخ محمد شيخ عبدي شيخ إبراهيم أو دكتور ay u dheertahay ugaasnimadkiisa yaan soo dhaweynaya anigoo aad iyo aad ugu faraxsan walaalkay waas Saadiq waas Sheikh Maxamed Shibli aad baan u soo dhaweynaynaa anagoo ah beeshaas oo dhamaan say u dhayihiin taageero weyn u haysa yaan soo dhaweynaya bismillaah magacaygu waa Cabdirsaaq Ismaaciil waxaan maanta meeshan isugu imaanay inaan soo dhaweyno ugaaska guud oo beesha weyteen ugaas Saadiq Sheikh Maxamed Sheikh Shibli oo aan u hambalyeen hayno oo dhowaan loo calaamasaaray ugaasnimada beesha weyteen marka waan u hambalyeen haynaa ugaas Saadiq meeshan waxaan isugu imaanay inaan soo dhaweyno ugaas waxaan leenahay xilka ilaahay kugu asturo ilaahay ku fududa xilka xil fudud maaha waa xil adag baa hadda ku fuulay ilaahay ku fududa ilaahay ku xifdiyo soo dhawo baan ku leenahay waa shacabkaada oo ku jecel ummadan oo idil kulley waxay u imaadeen adiga inay ku soo dhaweeyaan marka aad baa u mahadsan tihiin intii ka soo qayb gashay iyo intii ugaaska nala soo dhaweynayso marka ugaas waxaan ku leenahay mar labaad soo dhawow aad baa u mahadsantay bismillaahi raxmaan raxiim maasha allah xalfadan weyn qiimeynta weyn leh maasha allah aad baan u nashaasanahay aad baan u faraxsanahay waxa weeyaan lagu soo dhaweynayo ugaaska ugaas Saadiq Sheikh Maxamed Shibli waxa weeyaan ugaasku maasha allah waa nin qoyahana waa aad u qiimo badan waa nin calashaan maarta sheekha sida kale waxa weeyaan diini iyo dunuub aan u anfacay ma sha Allah aad baan u soo dhaweynaynaa waa ugaaska nagi waa ugaaska ummada oo dhan ummada Soomaaliyeed oo dhan waxa weeyaan waa ugaaskii beesha absame waa ugaaskii beesha weyteen marka waxa weeyaan ma sha Allah ugaaska aad baan ugu nashaadeynaa aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiisa ugaaskii maartay xilka uu gutay Ilaahay uu la garab galay Ilaahay ka rajaynaynaa xilka uu qaadayna Allah la garab galo Allah la garab istaago ilaahay ku ceebasturo meel walba bay shtoogtana waxaan doonaynaa insha allah haddii allah idmo in loo wada istaago insha allah saan ilaahay ka rajaynayno in maaragtay loo wada istaago asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa ugaaska guud ee beesha weyteen ugaasa sheekh Saadiq sheekh Maxamed Shibli ahna ugaaska guud ee beesha koomade waxaan leenahay ugaas soo dhawow ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka dhiga kii xulkiisa guto ee dadkiisa iyo dadkiisaba anfaco hawsha loo egmaday ee loo doortayna in ilaahay subxaana wa tacaala kii guto inuu ka dhigo ayaan ku rajaynayaa ugaas soo dhawow ku soo dhawow gurigaadii labaad ee ahaa Kenya gaar ahaan Nairobi ku soo dhawow ugaas saasaan
ku hambalyeynayna hambalya ayaan ku leenahay adigu baana meesha ku taaganahay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh een halkan maanta waxaan ku soo dhaweeyayna ugaaska belweynta weeyteen absame ahna ugaaska guud ee beesha kuumade een ugaas waxaan leenahay ku soo dhawow dhulkaagi ee ku soo dhaw wadankaagi labaad een waxaa soo umada halka taagan ee adunbe qorraxda ku taagan yihiin ayag inta ka dhaxlay bahay baqorba ugaas waxaan ku leenahay soo dhawow xilkan allah kugu asturo ilaahina ma aragtay waxaan weydiisana subhanahu wa ta'ala inuu kugu kaalmay mas'uuliyadda aad qaaday aad baan mahadsantihiin بارك الله فيكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور دين ودين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وحان هلكن ان همبليو يو سلام يو سو دوين انت با ان عمرنايا الشيخ وباس دكتور وحي بعد ترى كبطي حقين منصب في سبع ترى كبطي الدكتور الشيخ أوغاس صادق الشيخ محمد الشبيلي وعلى أوغاس هو دوو ضد كابي وكشعل كسو دوو مقالة هذه اللبات كسو دوو طلقة كسو دوو إن شاء الله وحنا رجينا نحن عند قندون تد أوغاس كجودة بلها صومالية دوران مركز هو دوو ولا سو دوو أوغاس هو دوو قلب فرن كسو دوو نيدو ونعكسن كسو دوو شعائل إيا مارتي قلبي سافية أنت وكسو دوو ugu dambeyntii ugaaska guud ee beesha weeyteen absame ugaas Sheikh Sadiq Sheikh Maxamed Shibili ayaa waxa uu maadceliyay qof walba oo ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa magaalada tan Nairobi runtii maanta farxad weyn ii ah ee dadkii aan u ahaa ugaaska ee ku noola bariga Afrika inaan maanta mar labaad aan ku soo noqday oo ku kulanay ee magaalada Nairobi waxaan aad waana idin ka mahadcelinayaa isuumaatinka iyo kulanka runtii aadka u qiimaha badan waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo sida aad iigu timaadeen idin soo dhaweeyseen idinkoo kala harin magaaladii Nairobi oo kala harin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadkii aan ka imidna ehelkiinaha ee Soomaalida ha dhamaanteed aad iyo aad baa laydiin soo salaamahayay inta ka badanna insha Allahu kulamo ayaynu isku iman doonaa iyo shirar aynu isku wareysano oo danta guud ee ummada aynu kaga wada hadalno hadda se maadaama aad muddo dheer aad isugeyseen oo halkan aad muddo aad ku daasheen waxaan oran lahaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin kadibna insha Allahu kulamadeenu iyo waraysigeenu iyo warbixinteenu way dambayn doontaa kulamo waaweyn baynu isku imaaneyna aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaadba ayaad u mahadsantihiin Abdullahi Ahmed Cali Television Somali Cable Nairobi gudahaana warka caalamka oo idinkaga imaanaya Suudiya magaalada Muqdisho aniga oo duriyada idin soo jeedinaya saaxiib kale naga la qayb qaateen ما تين تايو نوغا جا دبي تا نو كل مدو نو ورك ورك ايغا وبعدي اسكو دوبن ودله نبت قليل